أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتهاي مع السنين كسو دوار ورار كي أقدم بيه ورار حوغن أو لغو قاضي حرادة حالانة إيا قسار حوغن أو هالكاسي كدشي كو إيا طوان سانة كدب آيا إمنك حرادة حالانة أما تين دادي لغو قابتي دور شوينك كأدقا لما يان أرر كالشباب faahfaahinta dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weerar culus oo ay koox ka tirsan ururka al-shabaab ku qaadeen xeerada xalane oo ku dhex yaala garoonka aadan cadde sidoo kale ay degan yihiin ciidanka AMISOM rag hubaysan ayaa la sheegay inay garoonka ka soo weerareen dhanka Marina Gate iyaga oo qarax la beegsaday control ku yaala halkaas oo laga galo garoonka diyaaradda caalamiga aadan cadde iska hor imaad u dhaxeeya kooxda weerarka qaaday iyo ciidamada ammaanka ayaa haatan ka socda xarunta eeyaha tababaran ee u shaqeeya sida askarta oo kale kuwaas oo lagu baaro waxyaabaha qarxa sidoo kale wuxuu weerar ku gaaray xafiiska Toyota ee SK dhanka kale kooxda al-shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkani waxayna shaacisay in ay toogasho xoogan ka sameeyeen gudaha xeerada xalane sida ay Andalus baahisay ilaa hadda ma jirto wax rasmi ah oo ka soo baxay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay walow taliska booliska ay ka hadleen xaaladda goobta ayaa aad u kacsan waxaana isa soo taraya macluumaadka laga helayo weerarkaasi oo khasaare xoogan geystay si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa la yaabay in xerada xalane oo aad loo adkeeyay iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee aaggaasi inay weeraraan ururka al-shabaab isla markaasina khasaare xoogan ay gaarsiiyaan ilaalada AMISOM dhinaca kale taliska ciidamada booliiska soomaaliya ayaa faahfaahin hordhac ah ka bixiyey weerarka culus ee barqanimadii maanta lagu qaaday xeerada xalane ee magaalada muqdisho kaas oo geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac afhayeenka booliiska oo u hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in weerarka ay qaadeen laba ka mid ah kooxda al-shabaab ayna galeen xero u dhow garoonka diyaaradaha aadan cadde cabdifitaax aadan xasan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerarkaasi oo ka yimid dhinaca xerada Marina Gate sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in haatan uu weli socdo baaritaano iyo howlgallo isla markaasina uu faahfaahin dib ka soo bixin doono xaaladda ayaa weli aad u kacsan waxaana rasaas laga maqlayaa gudaha xerada xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM sidoo kalena ay ku yaalaan safaarado waaweyn oo caalami ah kooxda al-shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkani waxayna dhankeeda shaacisay in haatan ay toogasho ka socoto gudaha xerada xalane sida ay baahisay daacaddaasi weerarkani ayaa dhaliyay hadalhayn iyo shaki xoogan oo ku aadan sida loo soo abaabulay maadaama lagu beegsaday xero si weyn ammaankeeda loo ilaaliyo xildhibaano iyo siyaasiyiin hore ayaa la yaabay weerarka iminka ururka al-shabaab halka ay ku qaadeen maadaama dhowr iyo toban sano ka hor la sheegay in halkaasi ururka al-shabaab laga saaray amnigeedana uu aad u adkaa si kastaba ha ahaatee xaalad kacsanaan ah ayaa weli laga dareemayaa khasaaraha rasmiga ahna weli maysan shaacin booliiska ibniisi iyo ahalka hoosana oo tacsiyeyna ilaahay inankiisa waxaan lagu ducayeyna in ilaahay jannatul firdowsa ilaahay uu ka waraabsho jannadi ilaahay uu ka waraabsho su-aasha iyo safaraadkuna ilaahay uu kumubaayo ilaahay inankiisa anakana gadaashiisa ilaahay uusana filmayna intaasaan ku ducaysayna waxaan kaloo ku ducaynaya dalka iyo dadkuna nabad allaha noo yeelo in diinta waraabsho ahayd sidoo kale inta allah noo soo baxsho diinka loo kumaa keena nabada intuu kamid ahaa jiray waxaan nabadda lagu gaari jiray iyadana nala halaabna ilaahay inakiisa dabanool nahay waa noo socdaa saasaan ku ducayhayaa udacsanada allah ka aqbalo allahna noo soo gudujiyo muraadkayna iyo muraad muslim inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridan cadanta leh ee ku timid sheekeena weynaa sheekh shariif sheekh muxudiin allah u naxariisto waxaan leenahay maaragtay qabrigiisa kheyr allah ka siiyo sheekha taariikhdiisa haddaan in yar ka taabanno wuxuu ahaa caalim diinta fidiyo oo ka soo qayb qaatay maaragtay fidinta diinta islaamka ilaa uu hadda uu geeriyooday sheekha wuxuu hayay xer fara badan runtii xertiisa waxay joogaan soomaaliya daafaheeda
meel walba joogan meelo badan ay wax ku sii baraan culimo waaweyn ayagoo ah kutubada aqriya oo maarta iyo dugsiyada madaarista jooga marka waxaan leenahay sheekada cilmiga uu ka tagay dadka uga tagay cilmi naafac allah uga dhigo asagana sadaqa kuljaariya allah uga dhigo qabmuddi u socoto joogtada ugu socoto allah ka dhigo waxaan leenahay owlaaddiisaan u tacsiyeynaynaa ummadda soomaaliyeed aan u tacsiyeynaynaa guud ahaan culimmada soomaaliyeed aan u tacsiyeynaynaa maaragtay gaar ahaan qoyskii hoose uu ka dhashay maaragtay iyo owlaaddiisa iyo aqrabada hoosean waxaan leenahay allah u naxariisto sheekeena allah u naxariisto waa naga wada dhintay qabrigiisa kheyr allah ka siiyo maaratay inta ka dambaysana waxaan leenahay ilaahay cimrigooda ha dheereeyo allah barakeeyo owlaaddiisa iyo qaraabada inta ka dambayso wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dagaal culus oo ka dhacay gobolka bakool iyo faahfaahino dheeraada oo laga helayo kuraastii baarlamaanka ee taallay beledweyne ee doorashadoodu ka dhici lahayd xalay ayaa dib loo baajiyey dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa maamulka koonfur galbeed iyo ururka al-shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada waajid oo ka mid ahi degmooyinka gobolka bakool dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan al-shabaab ay weerareen saldhig ay dowladda iyo kuwa koonfur galbeed ee degmada waajid waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laysku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu khasaare dhaawac ahi ka soo gaaray dhinacyada dagaalamayay iyo dad shacab ahi hase yeeshee xaaladda degmada ayaa aad u deggan sarkaal ka tirsan ciidamada koonfur galbeed ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka al-shabaab ku soo qaadeen islamarkaasina dagaal culus ay la galeen ay khasaaro ku gaarsiiyeen walow faahfaahino intaasi ka dheer aan laga helin dagaalkaasi degmada waajid ee gobolka bakool ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka u go'doonsan ururka al-shabaab waxaana mararka qaar weerar ku soo qaada dagaalyahanna ka tirsan kooxda argagixisada al-shabaab dhinaca kale waxaa dib loo dhigay doorashadii labada kursi ee xalay lagu waday inay ka dhacdo magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan sida ay shaaciyeen kursigaasi waxaa ka mid ahay kursiga uu doonayo wasiirkii hore ee waxbarashada xildhibaan cabdulaahi goodax barre afhayeenka madaxtooyada hirshabeelle daa'uud ciro ayaa sheegay in doorashada kuraasta dib loo dhigay maadaama la gaaray xilli habeen ahi tartankuna uu adag yahay maanta oo arbaca ah weliba gelin ka hore ayuu sheegay afhayeenka in doorashada labadaasi kursi ay ka dhici doonto beledweyne sida ay qorsheeyeen guddiga doorashada iyo laamaha amniga labada kursi ee doorashadooda dib loo dhigayo ayaa kala ah hob 63 iyo hob 11 waxaana la sheegay in tartanka kuraastaasi uu yahay mid furan cabsi badanna laga qabo inuu ka dhaco gacanka hadal kursiga 11 waxaa ku fadhiya wasiirkii hore amniga ee gudaha xilligii xasan sheekh maxamuud loolanka ay wajahayso doorashada kuraastaani waa mid adag marka la fiiriyo musharaxiinta isu diiwaan geliyey waxaana horay ugu kala fadhiyey kuraastaasi cabdulaahi goodax barre iyo cabdirasaaq cumar maxamed kuwaas oo hadda ka mid ahay musharaxiinta u taagan kuraastaasi sidoo kale waxaa la sheegayaa in musharaxiinta qaar aysan u diyaarsaneyn guuldarro oo maleeshiyaad aad u hubaysan ay diyaarsadeen taas oo madaxda hirshabeelle ku qasabtay inay taxadar badan muujiyaan haddii kuraastaani dad gaar ahi loo xiri lahaa waxaa qasab ahayd in halkaasi ay dagaal xooggan ay isku qaadaan dhinaca kale axmed madoobe iyo kenya isku raacay qorsho ku saabsan doorashada 16 kursi ee yaala garbaharay madaxweynaha jubbaland oo ku sugan magaalada nairobi ayaa halkaasi ka wada shirar uu la leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kenya iyo beesha caalamka xog ay hesho warbaahinta ayaa sheegaysa in axmed madoobe iyo saraakiil ka tirsan dowladda kenya ay ka wada hadleen sidii ciidamada kenya ee ku sugan gobolka jubbooyinka ugu qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga halka ay ka dhacayso doorashada 16 kursi ee taala garbaharay warku wuxuu intaasi ku darayaa in dowladda kenya iyo axmed madoobe heshiis ku gaareen in doorashada kuraasta 16 ka mid ahay lagu qabto magaalada ceelwaaq ee xuduudda labada dal halkaasi oo ciidamada kenya ay ku xoogan yihiin amaba ay ku sugan yihiin horay ayaa u shaacinay in kuraastaasi loo qorsheeyey in ceelwaaq lagu qabto haddii uu hirgalo qorshaha axmed madoobe iyo kenya ma jirto cid ka hor istaagi karta in amniga doorashada ay sugaan maadaama ciidamada kenya ay qayb ka yihiin howlgalka midowda afrika ee amisom dhinacyo kala duwan oo kenya ay hormuud u tahay iyo beesha caalamka iyo sidoo kale axmed madoobe ayaa doonaya in doorashada lagu qabto ceelwaaq kadib markii ay caddaatay inaan la tegi karin garbaharay dhinaca kale haddii doorashadaasi lagu qabto ceelwaaq waxaa fursad weyn doona musharaxiinta ay wataan filla soomaaliya waxaana cad in musharaxiinta ka soo jeeda beesha mareexan ee mucaaradsan filla soomaaliya ay ku soo bixi doonaan
doorashada 16 kursi ayaa la gedo ayaa caqabad ku ah soo gabagabeynta doorashooyinka xilibanada baarlamaanka Ahmed Madobe ayaa isku dayaya inuu doorashada ku qabto deegaan ay ku qanacsan yihiin dadka ka soo jeeda gedo balse uu sidoo kale awood buuxda ku yeelan karo wuxuuna ceel waqo arkaa magaalo buuxin karta labadaas shardi Ahmed Madobe ayaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo waxaana kadib guddiga doorashada Jubbaland ay ku dhawaaqi doonaan go'aan la xiriira halka lagu qabanayo doorashada kuraasta 16 kursi ee Garbaharay dabar jab xoogan ayay ku noqon doontaa dhawane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo in muddo ah dagaal xoogan geliyay in uu 16 kursi hanto dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka